golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa muujiyay sida qotada dheer ay uga walaacsan yihiin sii socoshada jahawareerka siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan qaabka doorasho ee laga qabanayo Soomaaliya. Golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa sheegay in ay dib u milicsadeen horumarka baaxadda leh ee laga sameeyey 10 sano ee la soo dhaafay gudaha Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay dadaalladii lagu bixiyey amniga, dimuqraadiyadda, isbeddelada siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan deyn cafinta Soomaaliya. Xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis la gaadhaa uu muhiim u yahay hannaan kasta oo doorasho laga qabto oo guuleysata Soomaaliya. Bayaanka ayaa intaasi ku darayay in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay gundhigga keliya ee ay wada taageersan yihiin dowladaha federaalka, dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Soomaaliya. Golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda inay diidaan wax walba oo rabshado iyo sidoo kale horumar la'aan keeni kara, isla markaasina ay wada xaajood isugu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan. Wada xaajoodyadaasi oo aan wax shuruuda lagu xidhin, qaramada midoobay ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan siiso Soomaaliya. Golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa waxaa sidoo kale ay bogaadiyeen go'aankii ka soo baxay golaha nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Xubnaha amniga ee qaramada midoobay ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in khilaafka taagan ee ku saabsan qaabka doorashada aanu kaliya mijaxaabinayn horumarka iyo dadaalada la sameeyey, balse sidoo kale uu isha ka weecinayo dhibaatooyinka culayska leh sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhibaatada COVID-19 iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Bayaanka ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa ugu dambeyntii mar kale lagu cadeeyey in qaramada midoobay ay xushmaynayso madax bannaanida siyaasadeed, midda dhuleed iyo sidoo kale weliba midnimada Soomaaliya. Hadalka golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa ku soo beegmiyey xilli maalintii shalay ahayd golaha nabadda iyo ammaanka ee midowga Afrika ay cambaareeyeen muddo kordhintii ay golaha shacabku u sameeyeen. Madaxweyne Farmaajo isla markaasina ay ku baaqeen in wada xaajoodka dib loo bilaabo. Xariir ku saar wararka telefishinka Star.